Majalada Time ayaa sheegay shakhsiyaadka la filayay inay ku guuleystaan abaalmarinta nabadda ee Nobel oo sanadkan 2019 lagu qabanayo caasimadda Norway ee Oslo ayaa loo badinayaa inuu ka mid noqdo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed. Wargeyska ayaa u sababeeyay inuu Dr. Abiy Ahmed ku guuleysan karo abaalmarintaas inta uu talada dalka Ethiopia qabtay, sida uu muddo gaaban ugu soo afjaray colaadii 20 sano ku dhawaad ka dhex taagnayd Ethiopia iyo Eritrea. Maxaabiista fara badan ee xabsiyada ka sii daayay iyo guud ahaan isbeddelka uu ku sameeyay siyaasadda dalkaasi. Hay-ad fadhigeedu yahay Ingiriiska oo lagu magacaabo Lord Bury oo badanaa arrimaha siyaasadda saadaalka bixisa ayaa sheegtay in Dr. Abiy Ahmed guushu raaci doonto, wuxuuna rajada inuu guuleysto ay gaarsiisan tahay 180. Abaalmarinta nabadda ee sanadlaha waxay sanad walba abaalmarin siisaa shakhsiyaadka ama hay'adaha doorka weyn ku lahaa nabadda dunida. Sanadkii hore waxaa abaalmarintaasi ku guuleystay dhakhtar Kongo dhashay oo lagu magacaabo Danis Makuga, iyo gabadh u ololeysa ka hortaga kufsiga iyo gaboodfalada jinsiga la xidhiidha oo lagu magacaabo Naadiya Muraad. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Wararka Star TV.